maamulka gobolka Hiiraan oo ku sugan degmada Feerfeer ee gobolkaasi ayaa xarig ka jiray ceelbiyood laga hirgelinayo gudaha degmadaasi. Munaasabadda xarig jarka waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo uu ka mid yahay guddoomiye ku xigeenka siyaasadda gobolkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha degmada ayaa sheegay in degmada ay ka jirto biilaan aad u weyn. Waxaan filaynaa inay naga gudubto horta wax la yidhaahdo qabiil intaan horta inay deegaan ku yeelato ayaan farxad gelinaynaa horta marka hore. Oo aan joogno degmada Feerfeer Soomaaliya, oo aad moodo in hadda weji fiican uu ka muuqdo sida loo dhisay iyo sida ay maaragtaa hadda ay u kobcaysaba magaaladaani, muxuu ahaa waxa kaloon ku faraxsannahay oon maanta aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maamulkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihii oo dhan oo isgarab taagan ay maanta diyaar u yihiin. Aad baan u soo dhoweynaynaa meeshaan. Waa meel deegaan ku wacan, waa meel hawadeeda wanaagsan tahay, sida xoolaha kale meel u wanaagsan waaye. Hadda waa masaafo xoolihii meesha laga raro iyo xoolihii balwooyin laga raro oo halkan lagu naaxay aad bay u kala fiican tahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa in deegaankan laga sameeyo maxshar, ceel biyo laga helo, ilaahay idamkiis waana laga helaa. Meel aadna u wacan waaye. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cusmaan ayaa sheegay in ceelkani wax badan ka bedeli doono nolosha shacabka ku sugan degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Runtii waxa markaad fikirto wax waxa jira farxadii waa naxdin la yiraah, farxadii waa naxdin baa la yiraah. Waxaad aad ugu oomaneed ugu baahneed markay isku suuragal kuu noqdaan sibaa damiirkaagu siba isu bedelayaano. Markaan xasuusto arrinkan xaqiiqa damiirkayga waa isbedelaa. Anigu ilaahay baa idinka abaalsiinaya, qof kaloo idinka abaalsiinaysa ma jirto. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.